warsi xaafadeedkani oo ay goor dhaweyd soo saareen telefishinada madaxa bannaan ee somalilan oo ku taariikhaysan 26-ka Januari sanadka 2019 ayaa waxa u dhignaa sida tan. Annagoo ah guddida ururada telefishinada madaxa bannaan ee siba, waxaanu caddaynaynaa inaanu kalsoonidii kala noqonay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta somalilan ee soolja maxamuud cabdi jaamac xuuto kadib markii aan aragnay kow gef iyo deelqaaf uu caddaystay, laba inuu baalmaray shaqadii ururka ee loo igmaday, saddex inaanu ka shaqaynin danta saxaafadda iyo sharciga ururka suxufiyiinta somalilan ee soolja. Waa sidee hadalka u dhigeen? Waxaanu faraynaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta somalilan ee soolja mudane maxamuud cabdi jaamac xuuto in ay luntay kalsoonidii lagu qabay soolja, una eeg tahay inaanay suurtagal ahayn sidii taas loo soo celin lahaa inta uu hoggaanka hayo. Sidaasi darteed, wax kasta oo uu ka hadlo mudane maxamuud cabdi jaamac xuuto waa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta somalilan ee soolja ay tahay mid ku kooban isaga oo aan ku matelin ururka telefishinada madaxa bannaan ee somalilan. Waxaana warqadda qoraalkaasi ku saxiixnaa guddoomiyaasha telefishinada kale ah: guddoomiyaha telefishinka bulsho cali farax xarbi, guddoomiyaha telefishinka star maxamed aadan koodaadi, guddoomiyaha telefishinka saab kayse axmed digaale, guddoomiyaha telefishinka som news maxamed axmed cali, guddoomiyaha telefishinka horyaal sayid maxamed mire, guddoomiyaha universal tv ee somalilan maxamed cabid digaale, xamse jaamac xuseen xamse wowo telefishinka caalamiga star tv hargeysa,